soomaaliya ayaa markii ugu horraysay qiratay fashil iyo guuldarro siyaasadeed oo ay kala kulantay is-hortaagidda heshiiska somalilan iyo itoobiya dhex maray waxaana ay sheegtay inay si rasmiya u aqoonsatay dowladda etoobiya somalilan taasi oo daaha ka rogaysa in dhaqdhaaaqyada diblomaasiyadeed iyo dhawaqa qallafsane ka soo baxaya magaalada muqdisho dhammaantood ay noqonayaan halbacaad lagu dhisay tallaabada diblomaasiyadeed ee ka jaah wareerisay ee ay itoobiya qaaday ayaana sababtay in madaxweyne xasan sheekh maxamudu runta wejaho kaasi oo da'ah ka rogay maalinnimadii shalay ahayd inay somalilan tahay waddan madax bannaan oo soomaaliya la midoobay haddaba muxuu ka dhigan yahay dhawaaqa ka soo baxay waddanka soomaaliya halkeese ayay salka dhigayaan dhaqhaqaaqyada siyaasadeeda ay wadaan ma hayaan awood ay isku hortaagaan heshiiska taariikhiga ah ee dowladda itoobiya iyo somalilan dhex maray warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi dowladda itoobiya ayaa si rasmiya u aqoonsatay jamhuuriyadda somalilan taasi oo kula macaamishay qaab diblomaasiyadeedu cabsigeliyey soomaaliya waxaana ay qaaday tallaabooyin is-dabajoog ah oo la yaab leh muddadii laba iyo tobanka casha ahayd ee heshiiska taariikhiga ah is-afgaradkiisu u dhacay waxaana kow ka ah arrimaha ay kor u qaaday haykalka dowladnimo iyo heerka diblomaasiyadda ee lagu qaabilayo wefdiyada iyada oo taliyaha ciidanka ee milatariga jamhuuriyadda somalilan uu la kulmayey dhiggiisa wadanka itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda somalilanna uu la kulmayey dhiggiisa waddanka itoobiya halka ra-yisal wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay si ka fool kafoola u wada xidhiidhayeen laba iyo tobanka casho cabdisababa ayaa kor u qaaday qunsuliyaddii ay kulahayd magaalada hargeysa taasi oo ay ka dhigtay safaarad dhammaystiran iyadoo wakhtigan xaadirka ah dib uhabaynteeda iyo dhismaheedu uu ka socdo magaalada hargeysa ee caasimada u ah somalilan tallaabooyinkan oo dhan ayaa ah kuwo ka horreeya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga waana waddadii loo maraaye dhawaqyada ka soo baxaya magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya oo aan waxba ka bedeli karin dhaqdhaqaaqyada ka socda somalilan iyo sida oo kale itoobiya dhexdooda ayaa ra-yisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed waxa uu go'aansaday inan dheg jalaq loo siin oo ay labada waddan sii wataan heshiiskooda taariikhiga ah ee ay u arkaan horumarka weyn inuuu horseedi doono somalilan ayaa waxaa keliya hillo weyne uu yahay wakhtigan xaadirka ah inay hesho aqoonsi caalamiya kaasi oo ay u soo xusul duubaysay laba iyo soddonkii sannadood ee ugu dambaysay halka dowladda itoobiyana taa bedelkeeda ay ugu jirto inay hesho marinbiyood ciidamadeedu ay degaan somalilan ayaa dhowaan waxa ay meesha ka saartay inay etoobiya ka dhisan doonto deked somalilan gudaheeda taasi oo laysla qaatay inay isticmaali doonto dekedda berbera taasi oo dibodhis balaadhan lagu sameeyey sida oo kalena adis ababi ay saami ku leedahay soomaaliya ayaa ku baraarugtay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee horeeya kuwaasi oo aanay haatan la tartami karin sarkaal u hadlay xukuumadda muqdisho ka talisa iyo diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay inay etoobiya si rasmiya u aqoonsatay somalilan oo wakhtigan xaadirka ah dhaqdhaqaaqyada soomaaliya aanay waxba bedeli karin tanina waxa ay muujinaysaa quusta iyo inay isdhiibeen diblomaasiyiinta wadanka soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ay wadeenna ay wakhtigan wixii wa ka dambaysa howlgab noqon okay. doonaan iyadoo haatan ay runtu hortooda timi ayna u caddaatay inaanay waxba ka bedeli karin heshiiska somalilan iyo itoobiya dhawaqyada ay ka samaynayaan magaalada muqdisho iyo ficiladuna ay yihiin kuwa ay ku doonayaan shacabka reer somalilan inay iskaga hor keenaan iyo kicinta dadweynaha madaxweynaha soomaaliya ayaana maalinnimadii shalay ahayd daaha ka rogay xaqiiqooyin ay qarin jireen kuwaasi oo ku aadan somalilan waxaana uu sheegay in waddan madax bannaan oo xuduudihiisu ay cayiman yihiin somalilan ahayd markii ay soomaaliya kusoo biirtay taasi oo lagala'aa siyaasiyiinta iyo sido kale diblomaasiyiinta waddanka soomaaliya inay qiraan waana aqoonsi dadban iyo caddaymo dheeraada oo ay afkooda ka qiranayaan diblomaasiyiinta soomaaliya iyaga oo hortaagan nolosha shacabka somalilan dowladda itoobiya ayaa la filayaa toddobaadada fooda inugu soo haya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga caalamiga ah iyada iyo wadamo xulufadeeda ah itoobiya iyo jamhuuriyadda somalilan ayaana waxa ay si wada jira ugu howlan yihiin heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray fulintiisa